waxaa maalmihii ugu dambeeyay degmada Garadag soo xaroonayay boqolaal qof oo xooluhoodii mateen. Gabadeedna eka halkaasaa listira baridka la cun kari la qadi karin ismahayo xoolihii way naga dhamaadeen meel kasta oo la samro way soo celin laba awriye baan haysanay ari tagay nin hadaba buka oo waxaa isaguna cudur baba u diray Khalif Salaam aan bulaala ah dhalinyarada ugu firfircoon degmada Garcadag way rajeeyeen inay yimaadaan xafula wata oo duwayna wata oo xoolo ka soo baxeen xukuumadda Soomaaliland iyo qurba joogta degmada waxaa laga codsanayaa inay muslimiintooda walaaladooda iyo dadkooda ee gacalka iyagu aan galabsan abaarta laakiin ilaahay u keenay inay soo gargaaraan waxay gargaaraa dadkani ma awoodi karaan inay dhuxul soo iibsadaan inay xaabo soo iibsadaan inay biyo soo iibsadaan midna ma awoodi karaan balse haddii ay la helayo ee ma awoodi karaan halkaasi dadka isu soo weydaan xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada qaran guud ahaanba waxaa sii xumaanaya abaaraha hadeer jira Allaah inaga soo jabiyey. Waa Subeer Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga ah Star, degmada Garcadag.